عبد الرحمن والصومالي waxay ku maamada ninkii soo joogsi laga hiwayo soo saxa laga hela aad moodaa canfartu in ay waxa weey ka badbadiso aad wali mana si aan xad lahayn ay uga badbadisay intaasna deegaanka Soomaalida oo dabcan wax badan xiriirinayaan oo dulqaad u yeeshay in dadkiisii oo la xasuuqay ay marka indhaha ay ka dabooshaan tuulu ka soo jeeda aadan faarax waxa uu ka soo jeedaa galbeedka city waana meesha lagu xasuuqay dadkiisii maxaa miss media iyo miss information iyo waxa isaga ka galay dadkiisii halkan lagu xasuuqayana waana xubin sare oo kamida xisbiga labaad qofka labaad ee ugu awoodda badan weey kama hadla dadkiisa lagu xasuuqayo maxaa uu ka hadlay kulantii waxaan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijkii xog waran qaybtan waxaan ku qaadaa dhigaynaa idinkuna soo gudbinaynaa dagaal dhowr toddobaadba ka socda galbeedka gobolka city kaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamada deegaanka dawladda deegaanka Soomaalida iyo ciidamada dawladda deegaanka Canfarta ee Liubooliska dagaalkaas natiijadiisa wax badan warbaahintu kama warhayso waxaase soo ifbaxaya ifafaalooyin muujinaya in Canfartu ay ku jabtay taasi oo markii hore dulmi ku haysatay dhulka shacabkii deganaana xasuuqday waxaynu horay u ogeyn in gobolada galbeedka deegaanada galbeedka city cadayto cundufo dal helay iyo deegaano kale oo fara badan ay Canfartu isku soo duushay xasuuqday shacabkii deganaa ciidamada federaalka oo la sheegay inay garabsanayeen sida uu sheegay ugaaska beesha ciise ugaas mustafa ciidamada federaalku waxay ka garab dagaalamayeen ama gabaad iyo jaanisaysiinayeen ciidamada dawladda deegaanka Canfarta kuwaasi oo qabsaday deegaano fara badan oo ay ku nool yihiin shacabka Soomaaliyeed ee gobolka city ifalooyinka soo baxaya waxay sheegayaan in deegaanadaas in badan oo kamid laga qabsaday Canfartii ay jabtay war laakiin xaqiiqo oo dhab ah oo deegaanka la jooga iyo media aad buu xadidan yahay waxa inagu xog waran waxa uu ka ogyahay wariye Muxyidiin Xarago Muxyidiin soo dhaw Abdulrahman waan dhawahay daawadayaasheena waan salaamaya ana u qaadayagana waxaan ku warantaa waxaa jira dagaal dhowr toddobaad ka socda waan gartaa waxaan arkaynay saraakiishii ugu sareysay ciidamada deegaanka oo jiida hore dagaalka sawirka ku soo galaya waxaa socota ifafaalooyin iyo maxaan ku dhahay dabaaldegyo iyo maxaan ku dhahay hambalyo loo jeedinayo ciidamada gaarka ee dawladda deegaanka iyo shacabka oo iska rabsanaya waxaa la qabtay baa leeyahay deegaano fara badan oo sanado ay haysatay Canfartu kuwaasi oo ay ku xasuuqeen shacab iyo hantidoodiiba ugu dambeyn bal maxaan ognahay sidoo kale waxaa jira arrin raati hore ka duwan waagi hore waxaad arkaysay saraakiil iyo maxaan ku dhahay ciidan new police Soomaali ah oo baraha bulshada looga taasiyaynayo oo lala ordayo taasina hadda ma jirto laakiin dhimashadu way jirtaa oo qoys walba marka la hadasho waad dareemaysaa in yani ay geeri soo gaadhay bal isbedeladaas maxaa sababay dagaalku sanadkiisa la ku maraya عبد الرحمن والصومالي waxay ku maamada ninkii soo joogsi laga hiwayo soo saxa laga hela aad moodaa Canfartu in ay waxa weey ka badbadiso aad wali mana si aan xad lahayn ay uga badbadisay intaasna deegaanka Soomaalida oo dabcan wax badan xiriirinayaan oo dulqaad u yeeshay in dadkiisii oo la xasuuqay ay marka indhaha ay ka dabooshaan waxa xusid mudan iyadana sidoo kale ilaa imikadan lafteeda waxaan xogaha rasmiga iyo xaaladdu sida ay tahay aan loo ogaanin waxa jirta in warbaahintu ay iska xadidan tahay markii Itoobiya laga hadlo iyo siiba deegaanka Soomaalida warbaahintii madaxa banaaneed ee joogi jirtay waxaan la soconaa in horay la dhaay ruqsadii baa la kala laabtay oo ayna shaqeynina wariyaashii ka howlgalaya xogaha keenay ay in dalka ka baxay oo markii shaqooyinkoodii laga hor istaagay dibadda u dhoofay iyo in dana kale iska gasho iyagu markaa wararka maxalliga aan ku mashquulsanayn ay noqdeen taasi waxay yareysay in xogihii laga helayay dagaalada ka socda galbeedka city iyo si guudba ay deegaanka ay u noqdaan kuwa iska yar oo isha dawladda oo SRTV marka ka soo burqado kaasna wax la soo tafatiray iyo waxaan xaqiiqda inta badan aanan u lahayn bulshada wax tar fara badan ama aan xogahan oo kale marka loo baahan yahay waxaan la soconaa oo kale ولو أن موضوعنا نقصين أبارتي كدعدي قبل الدجانك هذا دعوة كله أبار درنا كدعدي تيجي فدرال كأي تي في يا برنامج كسو دياري كي دجانك وتمجعي دجانك SRT فيها أنا موسى تجين أو فتهذا هذا دعية فتهذا دعية مركا
magaca uu wato TV-gu iyo sidoo u shaqeeyo waxaan moodaa TV u shaqeeya siyaasad uun iyo kolba qofkii hayo microphone loo dhigo oo aan ka shaqeynin waaqiga ka jira marka TV-gana dhaleecayniga ma aha laakiin macnaha sixidun bay iga tahay maadaama uu TV ka balaaran yahay siyaasi uu TV-ga deegaanka u yahay anuguna saxafi baan miisaaniyada uu ku shaqeeyana ay tahay mid aad u badan oo miisaaniyad cashuurta dadka laga soo gooyay in ahayn waxay xukuumadda waa run marka waxyaabahaas oo dhan inaga nagama aha in aynu cid dhaleecaynayno ama aynu cid gooni ah aynu wax ka sheegayno laakiin waxa weeye waa waajibaadna saaran inaynu wixina fiican aynu taageerno aynu sibod garano wixii gaabiyana aynu dhahno waad gaabisay marka warbaahintii deegaanku way xadidan tahay warbaahintii deegaanku warbaahin soo tabisa dagaalka oo tagta iyo wariyaal madax bannaan oo taga dagaalka ma jiro laakiin xogaha aan helayno iyo siyaabaha xogaha hooseen helayno waxay noo sheegayaan oo noo xaqiijinayaan in dagaalka lagu jabiyay nimanka cafarta oo dabcan markii hore soo joog laga waayo imika soo jiibsaday maraya waxay sheegayaan in dagaalka lagu jabiyay waxaan la soconaa saraakiisha ugu sareysay deegaanka oo general bandulaha ciidanka liyu booliska gafaadha iyo nimankii ka hooseeyay saraakiishu ay tageen furmaha hore ee dagaalka si dhiirigelin loo siiyo askarta joogta kadamada dagaalka ka socda taas iyadna sidoo kale shacabka city oo iyagu markaa mintidnimo aad u badan sameeyo markii horeba iyagoo ay ciidamadu si toos uga garab dagaalamayeen iyagu mar walba iska dhicinayeen gudumaha iyo tuurimaha iyo bilaawaha ay kula dagaalamayeen canfarta iyo geesinimada Soomaalinimada ay markii horeba ugu dhabar adeegayeen iyagoo saanad ciidan haysanin bay iyaguna garab dagaalamaya ciidamadii liyuga oo dabcan taageerada iyaguna dhankooda ka siinaya marka dagaalka canfarta dib ayaa loogu jabiyay magaalooyin badan oo markii hore ku soo siqeen nadib ayaa looga ceyriyay oo dabcan jabkoodu waxa uu noqday mid si talantaal ama si tarab isaga daba dhacaya ma jiraan meelo cayiman oo la leeyahay hadda meel hebla ilaa meel hebla la qabtay oo xog dhab oo ka soo baxaysa mise si guud un baa in loo jabiyay oo yani xogtu dabcan degmooyinka Dhuunyar oo markii hore ku soo shaqeyn iyo madana iyo meelo kale oo tuulooyin kale hoos imanaya dan la helayo tuulooyin badan oo hoos imanaya oo markii hore aad kaabiga u soo hayeen ba wax aad u badan oo dhul aad u badana kilometerkiisa dabcan imika ma hayno laakiin dhul aad u badan ayaa dib looga shaqeeyay oo ay iyaga markaas dib looga wareegay ta kale canfarta dagaalka guulaha isdaba joogga Soomaalida ayaa soo heynayso dib un baa loo sii wadaa canfarta oo waxa canfar soo waday wax dagaal canfarta markii hore waxa lagu yaqaan weerarada gaadmada oo foolka fool ciidamada liyuga meena si toos ah soo hormaaneen shacab maatiyo beerahoodii joogay iyo xoolahoodii dhaqanayo waxaan la soconay imika sanadkii hore in dad xoolahoodii cabaya laga dhacay oo ay ceelkii inta yimaadeen laga dhacay xoolaho ilaa 400 oo neef oo isugu jira meesiyada kala duwan laga dhacay marka dad goobaha ay dadku ka jilicsan yihiin iyo waqtiyada ayna u diyaarsaneen dagaalka laga faa'iideysanay marka waxa kale oo dagaalka inta badan siyaabaha soo hortiiray warbaahintii wariyaasha madaxa bannaan ma aha kuwa loo ogol yahay dagaalka inay tagaan tagala waxaad moodaa in arrin yar boogaadin loo baraha bulshadeena ka jirto dabcan in dadkeenu ay soo ilbaxayaan barigii hore markuu dagaal sidan oo kala dhaco ciidamada Soomaalida ee liyuga deegaanka Soomaalida baa sawiradooda la soo dhigay hebel baa dhintay baa la leeyahay isagoo marka iyagana farxad bay sii siinayso nimanka canfartii waxay ka sii qaraar qaadanayeen in ay jabiyeen oo ay ninkii la dilay hadana isku maqraad furayay bay ahaan dadka shacabka laakiin taa waxaad moodaa wixii ka dambeeyay dagaalkii ay soo qaaday al-shabaab xagga nafdheer iyo hulul iyo ka dhacay in bis hayl fara badan ay yeelashay dadka shacabka iyo dadka activistiyaashiina ay kala saareen mucaaradnimada siyaasiga iyo tan kale qadiyada ciidanku asal siyaasad ma galo maanta dad madaxweyne noqotay iyagu baa ciidanku noqon Mustafa iyagu baa ciidan ah ka yimaadana iyagu baa ciidan ah marka iyagu waa wax wadanku leeyahay ciidanka wixii aragti khaldan ah loo dhiibo oo hadii tusaale ahaan la dhoodo imika dawladii tan ka horeysay تعديدي كذا عاي وقريب كهاي بالليل مركز عيدا أهم من قريب وجهه لكن سيستم هم بالوسين يا أمر مصطفى وح وأمر ما أنت عيدا كما دام يسوق وتليه جودية ما عيدا كوحكي مثل لكن وهجام أنت
unbaa khalad iyo sax mid ahaan waa amarka la siinayo marka ciidanka iyo waxaad moodaa dadkeenu inay soo yar kala saarayaan siyaasadda shakhsiyanka iyo ta systemka ama musuqa dad la xidhiidho iyo waxyaalaha la midka taliyaha ciidanka ayaa tagay isagu furmaha hore ee dagaalka dabcan oo aad dadku ay u soo dhaweynayeen inuu bogaadinayeen waxaa jirta yani dawladda federaalka oo ama ka hadli jirtay ama soo dhaxgali jirtay ama yani dagaaladii hore dhacay kan 2 toddobaad ku dhawaad buu socdaa dhul badanna waa la kala qabsaday marka kumanaanna way ku nafwaayeen dawladda federaalka oo iyadoo wadanka guudba waajibaadkeedu uu saaraa ciidamadeedina joogaan wali ma ka hadashay ma soo wargelisay waxaan malaynayaa dawladda federaalka lafteedu weer baa jirtay Soomaalidu dhaaday laga kiro waa xeerada salkeeda soo taabo anfare loo kiro waa bal xeerada salkeeda soo taabeen la dhahay baad moodaa oo Soomaalidiina la dhahay waa maamul idinkoo kale oo aan idinka awood badnayn iska celiya iyagana dawladda federaalku markay aragtay khaladaadka faraha badan ee si tirabeelka iyo anfarta u wada iyo dadka shacabka la laynayo in ay dawladda federaalku lafteedu ka garowday kartarada anfarta taasi markaa waxay sababtay walow ay dadkeena shacabkii ay tirsi fara badan ama waxyaalo badan godobo badan ay ka tirsanayaan dawladda federaalka lafteedu ayna ahayn waqtiga dadkan la soo xasuuqay la soo barakiciyay gurmadiye ku filan dawladda federaalku mayna keenin si waaqiga mayna uga hadal xataa xubnaha ku jira waxaan arkay shalay aadan faarax oo leeyahay wuxuu ka hadlay wararka khaldan ee media warbaahinta media anu waxaan deegaankii uu ka soo jeeday waa halkan Soomaali hadaynu nahay nin kasta masiirba ka soo jeeda nin kastana macnaha qabiil kama hadlayna laakiin nin waliba oo tacaarufta qabiilku meel buu ka soo jeeda tuulu ka soo jeeda aadan faarax waxa uu ka soo jeeda galbeedka city waana meesha lagu xasuuqay dadkiisi maxaa media iyo misinformation iyo waxa isaga ka galay dadkiisi halkan lagu xasuuqayana waana xubin sare oo kamida xisbiga labaad qofka labaad ee ugu awoodda badan weey kama hadla dadkiisa lagu xasuuqayo maxaa uu ka hadlay dadkeenu waxaad moodaa dadka shacabka ayaa lagu dhaliilaa inta badan ilbaxnimo kuma jirto inaga lafteena siyaasiyiinteena iyo macnaha waxyaalaha loo yaqaan siyaasadda lafteedu ma yar civilization policy waxyaalahaas ka maqeer maqan marka qof dadkiisi la waxaynayo oo la xasuuqayo inuu intuu mushaarkiisa iska daaqo hadana uu dhaho warbaahintu wax khaldan bay gudbisaa maxay iga warbaahinka dadkay waa la leenayaa sidoo kale ninka la yiraahdo aada faarax waxaad moodaa markii qowmiyada kale isdagaalaan isaga loo diraa oramada iyo waxa ku dhahay wixii wada waa loo adeegsadaa marka tikraygo kale waa loo adeegsadaa waa ku ka hadlay Soomaalidu horta waa inta badan waa dad iska yar xadaaradii laabla ka iska yar badan waxyaalaha hubsimo la'aantaana way iskaga yar badan tahay markii waxaan la soconay dagaalka tikrayga in ciidamo deegaanka qudadka la geeyay meel ay buura ay garanaynin oo dhulka iyo galbeedka maxaan raahday waqooyiga Itoobiya marka dad kale markay sayaan qoomiyad kale ama Itoobiyada inta badan ay sayaan weyn hor orodna laakiin marka gudaheena wax dhibaato ka dhacdo ama cid kale dulmiyayso ama maamul aynu naga dalka kala midna maamul kama haybaysanay federalism baa leeyahay federalismka nin walba intiisa ku kaado qofku xuquuq iga badan inuu qofka federaalka uu kula hadama waa inaan u sinaan qiyaasaysa yani qiimeynaysa ay ku dhamaan karto dagaalka hadda dhul bay qabatay dhulka ay qabatay hadii xataa tusaale ama dhulka ilaahay oo dhan ay qabsato anfarta dhul baa u sharciyeysan يعني سيدابو نقول كرام ما هذا أنت إن لقوا بس سومالي ده سؤال بيري ما حل كلا لجاري ما حد تصورنا يا هذا هرتا مرة البحقهم بقوليسن دتك شعب كا دول كي يقال ها ودي له بقول بيري سياسي قطينا ده كله سجى إلهي يوم بحساب تم يوم ما قرنا الساعة دتك شعب كده يجو ما إنسان هاي سجى تاريخنا بحس تونته anfartuna dabcan waxa aad markii hore kartira garabo oo dawladda federaalka iyo Tigray iyo ama Oromiya iyo macnaha niman islaha Soomaalidu waa Soomaali oo waa kuwii Muqdisho xaqaas dabada ku hayaan annaguna waxaan ku haynaa qowmiyadahan kale Itoobiya marka kartira garabo baahan waxa la naday deegaan ku soo duushaan Oroma garab idinsiin oo Tigray baa garab idinsiin oo Itoobiya kala walaalatiino ka xigtaan laakiin tii waxaad moodaa in ilbaxnimo oo siyaasadda abiy lafteedu ay yar furfurnaan oo la yar fahmayeen Itoobiya tahay qowmiyadeeda ay tahay oo
cid garabaysi uusan jirin marka taasi waxay sahli doontaa in oromadu nimanka canfarta ilaa damacooda faraha badnaa uu dib u liico waxaan aniga ugu dambeyntii macnaha aan aragtidayda aan qabo ama aan rajeynaya ay tahay in Soomaalidu ay dagaalkan ay wado ay guulaha ka soo hinaysaa dabcan ay sii wada doonto ayna dibna ugu dulqaadeen gardarrada iyo weerarada arxan darrada canfarta soo qaadayso hadii la isla gaaro dhulkan kale ee cadaytu cadoofiye sanad ka hor ay qaadanayeen kaasi de isagu waji kale u yeelan doonaa ama de wadada sharciga lagu soo laaban oo baarlamaanka ka hadli doona federaal iyo ilaa deegaan ama bad xoog iyo waxay noqon doontaa xubageel ku diro qoloon ba xoog badnaan doonta ama canfarta saa ku qaadan doonta ama Soomaalida soo dhacsan doonta laakiin waxaan rajaynayaa ciidamada liyuga ee deegaanka Soomaalida iyo maamulka deegaanka oo dulqaad badan sameeyay inayna waxa inta ka dambeeyana si dulqaadanaynin oo ayna dhul dambe canfarta ku soo siqday iyo weerar dambe shacabka soo qaada ayna noqonaynin mid laga aqbalo dabadeetana way aragnimo badan laga qaatay saasana aaminsanaa aad iyo aad buu mahadsanyahay kaasi waxa wariyay Muxidiin Xaraga oo ila falanqeynayay ama nooga xog waramayay dagaalka dhowr toddobaad ka socda galbeedka gobolka City kaasi oo isku hardamayaan ciidamada deegaanka iyo shacabka oo isgarabsanaya iyo kuwa canfarta tani inta barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo